أرضي ذا عافمات ككبرة تا كولج كتارجت يا مجال ذا برعو أي حافظة علي حسين يا مجال ذا برعو كسمي يا وعي جلين كوادن كورتجا حنون كا كورونا فيروس الدنيا فراها باسكو هيا وحنا أرضي ذا سي أيدت كأوش راح ين قابب ككل الدوانة اللي جهر تيكرا حنون كاسي يجو جوري جوري وجو جرا عيدت كا مصطفى محمود جامع يدق مصطفى عيديد وه مامل كا كولج كتارجت ayaa ka warramay hawlgalkaasi wacyigelinada ay sameeyeen sidoo kale qaar kamid ah ardayda ayaa iyaguna bulshada ugu baaqay inay iska jiraan isla markaana ku dadaalaan kor u qaadida nadaafadda si looga hortago xanuunka faafaya ee coronavirus anaga oo ah baaxada caafimaadka Target International College ee waxaan bulshoweynteeda kala qayb qaadanaynaa wacyigelinta cudurka dunida sida daran waa fiye coronavirus taas aanu ku wacyigelinaynay bulshada ku dhaqan degmada Cali Xuseen taas aanu saaka u soo aan faqadnay bulshada waxaan leenahay cudurkaasi waa cudur aad u daran kaas oo ku dhacay respiratory systemka sida darteed qofka ku sababi kara dhimasho degdeg ah saadirteed waxaan leenahay bulshada ka fojignaadaan sidoo kale bulshada waxaan u diranaa baaq ah in bulshadu meelaha ay ku badan yihiin ay inta badan ka fogaadaan oo ay inta badan ay meel ay qof walba uu kaliya u joogi karo oo helo sidoo kale qof kastaaba inuu si joogto ah oo gacmaha u dhaqo taas oo kaga hortagaya fiditaanka uu fidayo ee fayraska coronavirus sidoo kale waxaan bulshada ku wacyigelinaynaa inuu qofku iska ilaaliyo inuu qofka gacanta salaanqaadka gacanta inuu iska ilaaliyo sababtoo haduu gacantii qofkii qaado qofkii waxa laga yaabaa fayras inuu gudbo dadna staays hal mar oo saf mar uu noqdo kale bulshada intaas aan ka wacyigelinay mar walbana waxaanu Target International College wuxuu u taagan yahay waxyaabo kasta oo ku soo kordha bulshoweynteena inuu kala qayb qaato ka iskuul ahaan iyo ka caafimaad ahaanba qaadanayna wacyigelinta anagoo Target College qaybaha ay kala duwanaa inaan ka qayb qaadano COVID-19 saasoo bulshadeena aan ka wacyigelinayno si aan ugu dhiirigelinno inay bal nadaafada ay ku shaqeeyaan si aan ugu la dagaalano xanuunkan inaan insha Allah ilaahay nagu keenay haddii uu kaano si aan u fidin marka waxaan ka qayb qaadanaynaa wacyigelintii COVID-19 anagoo bulshada Cali Xuseen ka wacyigelinayna saddex siyaabood oo ah koob inay ku dadaalaan nadaafada in ay mar walba ay farxashaan ay ogaadaan farxalka iyo nadaafadooda iyagoo isticmaalaya agabkii kala duwanaa waxaa kale aan ka wacyigelinaynaa inay ka qayb qaataan ama ay isgaarsiiyaan wacyigelinta bulshadooda ama carruurtooda ay gaarsiiyaan si ay ugu farxaan lahayn ama nadaafadooda insha Allah intaas ka qayb qaadanaa ugu nimco Cali Xuseen aad baan mahadsanahay National College aan ugu soo baxnay wacyigelin caafimaad xaafadan Cali Xuseen taas aan la wadaagayno waxyaabaha xanuunka laga hortay karo iyo waxyaabaha sida xanuunkan astaamaha qofka lagu garan karo xaafadana xaafad aad u wanaagsan oo aad noo soo dhaweysay aad bay iyaguna ugu mahadsan yihiinayo kaasoo la doonayay si aad looga taxadaro xanuunka coronavirus oo ah xanuun aad u khatara oo maalintiiba intaas oo kun qof ku dilay caalamka kulli annagoo ah ardayda Target International College aan saaka halkan wacyigelinta ka sameynayno xaafadan Cali Xuseen aan kala kulmay bulsho aad u fiican taas waa inaanu adeegno bulshadeeda waajibkana saaran aanu u qaadanay caafimaadka inaanu bulshadeeda la wadaagno wixii aanu qaban karno ama wixii aanu dhaano aanu tari karno annagoo ah Target International College kana wacyigelinay in Cali Xuseen xanuunka ka hortaga coronavirus waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaa macallimiinteeda heel iyo hoobana garab taagan maanta caafimaadka halkii qofba loo baahan yahay anagoo college dhana ama arday dhana ama dad dhana in dawladdu wixii naga dhiman ee karaanka ayaan ahayn ay nala qabato aad baan iyagana uga codsanayna waxaan la leenahay macallimiinta aad baan ugu hambalyeynaa iyo dadka sida wanaagsan ay noo maqleen dadkuna wacyigelin inta ka badan baa baahayeen waxaan la leenahay mid inta ka badan la siiyo ayaanu rajaynayna iyo meelanta ka waaweynna tagnaa in rajaynna